الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال تعالى واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة صدق الله العظيم ما أنت تاريخ ذو تهي سيدي طبعاً كشعبان كنا فربق الله فرتن يكو تاريخ ذو هجرية سلام ركاسنا كوبيغان كوي طبعاً كأبريل لبدا كن يلباتنكا waxa kulan isugu yimid wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo culimada Soomaaliyeed wasaaradda uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta kulankan waxa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda mas'uuliyiin ka socotay xafiiska raisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya culimada Soomaaliyeed iyo dhaqaatiir ee hay'adaha amniga waxaa la isla gorfeeyay sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan safmareenka ah ee ku soo kordhay dalkeenna dood iyo aragti isdhaafsi ka dib waxa wasaaradda iyo culimada isla garteen arrimaha soo socda koow in culimada oo kamid ah dadka ay bulshadu dhageysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID-19 labo in la dhiso guddi ka shaqeeyo taakulaynta iyo caawinta qaybaha nugul ee bulshada oo uu saameynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan qodobka saddexaad guddi ka kooban dawladda khubarada caafimaadka iyo culimada ayaa qiimeyn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo qodobka afaraad waxaa mar kale la farayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed oo aysan sare u qaadin qiimaha waxyaabaha daruuriga u ah nolosha shacabka Soomaaliyeed isla markaasna ay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaano ihtikaarka ama quudkaydsiga culimada waxaa la faray wacyigelin inay ka sameeyaan arintan isla markaasna hay'adaha dawladda xiriirka la leh inay arintan talaabada ku haboon ay ka qaadaan hadii loo hoggaansami waayo wabillahi tawfiiq